هرمود فونديشن ايا ديق العقيد وقاري سشن ايا طبان كون او دولار قارسي سيبو كان دا كجرا عزبت الكوين ايا قبل كباي آدان حسن عثمان ايا واركان بايدا باكا صدريا ديقدان هرمود فونديشن اي سو قارسي سي عزبت الكباين دبو ايا قاري سي شن ايا طبان كون او دولار كامرايكا كا وحان لوقي بي بوكان دا جيفا عزبت الكوين ايا قبل كباي بوكان دا ماانتا ديقدان العقيد لوقي بي ايا قاري ايا بقول ايا كنتون روح ايا قونا لاشيي مدولي با لعا قاري سي بقول دولار كامرايكا كا عبد القادر محمد محمود وحو كمد يهي مدحدا او قصر سرايسة هرمود بايدابو وحونا ورفديان كاكولا هادلي قدها عزبتا لكا بايدابو اسقونا شيغي ديق دي لعقيد ايسو قارسي يهينا مركا مقاقي ويلاري عبد القادر محمد محمود وينا ها قدو مامو الكحقين كشركة هرمود بايدابا مركا ويفادا ينتياسي جيدي وجيدد وكميم سوان وقاين اسبتال كان جيك شركة هرمود فاونديشن يا ويبا نغيب ده يجيب بوكان كجيف سطال كوين يا بيدبا بوكان كاسي او انس كجاري غيبي شردون سيسي او قدين شركة هرمود فاونديشن وي مركز تنتيج انتا انتي قرقارت دات كجيل اصان مركز او كنولا دين وصومالي ساز دارادية ويبا تاسين عدايسة انتي شركة هرمود فايدو او مجتمع كوكال غيب كوميدا يكن نغاس مجتمع خاصة دات كو جيل اصان sida dartay way bageek inta ka qaybanay lacag ilaa 1.5 dollar ah oo aan ka tala galay agaasimaha isbitaalka Baydhabo Cabdi Fataax Ibraahim Xan Shigaabo ayaa dhankiisa goobta ka hadlay waxaan u mahadceliyay masuuliyiinta ka socotay Hormuud Telecom Soomaaliya gaar ahaan qaybta Hormuud Foundation asigoona tilmaamay inay san ahayn markii ugu horeeyay deeq noocan ay soo gaarsiyeen isbitaalka Baydhabo marka xigta waan ku faraxsanahay kaalmada weyn ee Hormuud maanta ay soo gaarsay isbitaalka weyn ee gobolka Bay ee bukaanka la in tiradooda ay gaarayso 170 qof oo qaybo kala duwan isugu jiraan ee ka kala yimaadeen gobolada ee Bay Bokol Gedo ee ka kala yimaadeen ayaa maanta halkan waxaa loogu qaybiyay lacag oo markaas ugu talagashay Hormuud Foundation oo Hormuud qaybteeda ee magaalada Baydhabo lacagtan waxay gaaraysay ala qof waxa la siiyay $100 loogu taragalay sadaqo oo hormuud markaas ay baxsatay waxaan leenahay lacagta aad baxsatay ajir xasanad bedelkeeda Ilaahay idinka wax qeyr qow Ilaahay idinka siiyo anagana in badan oo idin soo dhaweynayna hormuud maanta kelima ahan waa soonki horena sidaan ayaa macnaa u garab taagneyd bukaanada ku nool ama ba ay soo maciin bedeen isbitaalka hormuud mar walba isbitaalka gobolka Bay way garab taagan tahay anaga ka maamul ahaan iyo ka wasaaradda ahaan waa u mahadnaqayna kaalmada isbitaalka ay la taageen aniga oo ku hadlayo magaca maamulka guud ee isbitaalka waan soo dhaweynayaa mar labaad mar saddexaad waan ku faraxsanahay aadan xasan usmaan aadan geesay somali cable tv by double